munaasabadan lagu xuseeyay laatir guuradii ka soo wareegtay marka ay Puntland iyo Kenya ka howlgashay ayaa ka qabsoontay magaalada Garoowe. Munaasabadda waxaa lagu casuumay ka qaybgalay madaxweynaha Puntland xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Soomaaliya ee Sweden, hay'ado ay wada shaqaynta leeyihiin hay'adda Diakonia iyo sidoo kale NGO-yo kala gedisan. Ugu horreyna waxaa ka warbixisay hay'adda waxyaalaha Soomaaliya ka qabatay iyo Puntlandba Stefano oo ah madaxa Soomaaliya ee hay'adda Diakonia. Diakonia has been here for a very long time and it is one of the oldest international organizations. In fact, some people have said that it is the mother of other INGOs in the northwestern part of Somalia. It was registered in 1994 by the then governor of Nugal and the former president of Puntland, His Excellency Abdurrahman Farole. And at that point, we had a lady by the name of Elsa Lindeborg, who was the representative of Diakonia here. That was back in the days when there were no cell phones, back in the days when there were no emails you could send, when money was transferred by hand, you had to give money physically, there was no sahal, there was no hawala, and yet they still managed to carry out a lot of work. Saida Hersi Egal, back then, was the focal person at the local level representing us. Right from the beginning, Diakonia was very keen on ensuring that Somalis get quality education. And therefore, at that point, we saw Elsie standing at the hill where the State House is today and envisioning a great big city, Garoe, with lots of educational institutions. And we have seen that this has now come to pass. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancaad, ayaa dhankiisa sheegay inuu rajaynayo inay wada shaqayn fiican dhex marto inta uu xafiiska joogay wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii la haymo dadaalka dheer iyo safarka dheer ee dowladda Sweden iyo shacabkeeduba inala soo galeen inuu noqdo mid aan kusii wada jirro qayb weyn gacan weynayna ka siisa horumarka dowladnimada aynu raadinayna haddii la haymo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay khaasatan aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta, in dowladda Sweden khaasatan hay-adda Diakonia ay haddaba waddo mashaariic la xidhiidha dhinaca taageeridda dimuqraadiyeynta. Mashruucaas ama mashaariicdaas oo noqon doona kuwa haddii lahayd maanu si dhow wada shaqayno, kuwa aan wax ka barano, kuwana taageera, insha allah annagana waxaa nala ka rabaa inaan noqon kuwa dib wax u bilaaba, laakiin aanu noqono wanaagii iyo horumarkii lasoo qabtay kuwa meeshiis kasii wada hadli lahayn. Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyay munaasabadda, isla markaana ammaan u jeediyey hay-addu intay Puntland joogtay inay wax badan ka qabatay. Waxaan rabaa inta aan hadalkii u gudagelin inaan dhowr shay xuso. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa marwadii halka shaqada ka bilowday Alas, oo aan soo jeedinayno in guriga hadda loo yaqaan Diakonia loogu magac daro Alas. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee soo qabatay Diakonia oo saldhig u ahayd horumarka maanta aan ku naaloonayno, oo saldhiggeedu ahaa dhinaca horumarinta bini'aadamka aan ahayn quudin. 25-kaas sane ee soo shaqaynaysana waan joogay, 25-kaas soo socdo waa la shaqayn doonaa, laakiin muhiim ah inaana madaxweynaha inaan ahayn. Munaasabadan oo kale ayaa hay-adda Diakonia ee sanadkiiba mar loo qabtaa iyadoona lagu soo bandhig waxyaabaha oo qabsoomay sanadka tegay iyo ka soo socda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishka RTN, Garoowe.